رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الى سبحانه وتعالى ودسنا عربك انا انو ماركتي هذا لك كان او صوابسن ان الله سبحانه وتعالى كسو ادي اد بين سو دوينا دمان ولا لها انا وكفي سنه وقتك وحن جعل ورا ليال ان ان ماركتي وحير ان لفا قرنو ارمو انت يا دانو نه سوماليده انا غو نغ عصب ارمو حقيقه لا يخيقصدو arimo laga yaaba saan sheegay anaga laga yaaba inay naga cusub tahay laakiin xaqiiqatan waa arimo jirto oo mar walba maaragtay in caalamka hadda aan ku noolnahay maaragtay indhahan aan ka daboolin karin laakiin waa wax u baahan inaanu mataqaana waa arin u baahan xalaq xaqiiqatan anaga da culimadeena ma nihin oo arintan maaragtay de sharci xukunka sharciga aniga inaan ka hadlo ma rabo لكن بل وحان روا ان بل وحي بإله سبحانه وتعالى اي جوا فجيو بل ان وحير ام وحيران كهلو هل انت ادى وسوكر دي اه ان مقرنسا ان ارغني ويل صوماليد انو شاشتها سو غلي كدبنا فيسبوك ايميلات لو فافيه انو مقرنسا ويري مقرنسا اني وحا واي ان وحيا بدن با لي مارت لو سميه ظلمي بدن با لي غارسي مركا انت انا وحا رو ان دور جر دور قيبود كلا سارو فوشا أما أرنت قفكا أو كتشيرو يو أرنت لباد أو دولميغا أو شيغان أيو أما أو شيغان قد هان بار روين أرنت سنان كهلا مركا لباد روين أو كلا سهرو قيبتا كواد أو قيبتا المتقانا أو كو ويل كاسو نو شيغان أو ويل أها لكن مركا دنبا أو سكوبي دلي متقانا غور حقيقة أرنتان و أرميه يلغو هلاقي قوم لوط ماذا فهمين وارين وذنوبتي قوم لوط لو هلاقيو قوم لوط مركو كويري امدي سو كويري ولوطا اذ قال لقومه اتاتون الفاحشه وانتم تبصرون ائنكم لتاتون الرجال شهوه من دون النساء بل انتم قوم تجهلون معناها الى جل جلاله لب يدد ابو ابوري الله سبحانه وتعالى رقبوا ما رسميه iyo dumar kadib allah subxaana wa tacala dhexdooda wuxuu beeneeyey markay isguursadaan inay maaragtay ay lamaanay wada noqdaan laakiin mar baa jirtay gaalada intay isku imaadeen ba waxay yiraahdeen maya jinsi saddexaad baa jirto jinsi he subxaana allah oo saddexaad baa jirto waa la baareo laakiin xaqiiqatan eegan naftirkooda ba markii dambe waxay soo ogaadeen jinsi saddexaad inaysan jirin oo allah subxaana wa tacaala oo laba jinsi bas u abuuray waa rag iyo dumar nin iyo naag war iyo wiil oo ilaah subxaana wa tacaala ayaa abuuray tan saddexaad la sheegayo waa arin masaaj iyo wax maskaxda bin aadanka gaalada markii ay maaragtay si xumaatada ay maanuulba xumaatay galayeen iyo xumaatay u galayeen ba markii dambe waxay bilaabeen inayba maskaxdooda magaranaysaa inayba xuduudaha allah subxaana wa tacaala uu sameeyey inay ka wada gudbaan so qofka markuu uu maalin walba xaaraan sameyna wax walba sameyna maalin walba markii dambe wuxuu rabaa marka in uu waxyaabo laga yaabsado ama yaab badan inuu ku dhaco soomaada fahmin marka anaga hadaanuna dad muslimiin ah walaal yaal yaa hadaanuna dad muslimiin ah allah subxaana wa tacaala shuruucii weynuu keenay oo annagana maamulayso kan waa xalaal kan waa xaaraan allah subxaana wa tacaala wuxuu baneeyey guurka الله جل جلاله وحو حران تنمي ومد دن لغو هلاقي قوم لوط ومد قوم لوط ومدها او دن صومر تعالمك ومد اغو عذابك درن ومد عذابك لمرثيي ومد لم يذا لما مرثينين سبحان الله سبحان الله فهمين وحاوة يثابت الى جل جلاله وحيد حور الله سبحانه وتعالى in uu tuso ama uu noo cadeeyey in ay tahay dambigan dunuubta kan ugu waaweyn soomaa fahmo walaal marka maanta subxaanallah in magaranaysa arrimahan dhexda inay ku dhacdo soomaalidana anagu maaragtay aanu dhexda arrimahan aan aragno kadibna aanu ka aamusno xaqiiqatan aniga way surtoodi weysay waxaan ilaah jalla jalaaluhu maasan oo nagu dhawaana in magaranaysa بل إن يلحق إن عرب كينا إله سبحانه وتعالى إنه بل كسوغو بل على الأقل حتى إنا وحكا شاقنو إلا أن ألا ذهنكو مجري كرنو إلا إنا نوحي حنا أنا دادك أم بيان إن إنت إله سبحانه وتعالى كينا وحنا رجينا يا دادك كلا إقع لبي بضن
dadka ma taqaana waxay yaqaana inay bal iyaga naftirkooda aysan iska fadhiisanino, aysan noqonina ummaddan maxaa loo maarata loo waanina ila jawaaba la halaagay. Ma ahan inaan waxaan isku leenahay ma taqaana waano iyo in wax la isku sheego. Xaqiiqatan walaalyaal, waa aakhiri zamaan in arrimahan ay magaranaysa ay soo baxayaan. Shabana fahmin midda kale walaalya, ilaah jalla jalaalu maarata anagana xaqa nagu wasugo, siina sheer garee si walaalaha anaga naga maqan, insha allah nagu soo biiraan. Walaali, arintan waa arin xaqiiqatan hadalkeeda aniga marka hore in badan baan ka fikiray, waan kala noqday. Waxaan yidhi maad ka hadashaa haddana maska ama ka aamusta, ma ka hadashaa haddana ma ka aamusta, macnaha waan yayaqsaday. Hadda aan hadlayo bishimaha iyo kistooyar qalbigeeba waxaan dareemay wax in yar oo gariira. Micnaha waa arrimo oo subxaanallah micnaha qofka muslimka la yaabayo. Waxaa la yidhi su-aal lamid ah, su-aalahan ba waxaa la weydiiyey culamo mid ka mid nin sheekha oo caalim oo mufti ah. Waxaa la yidhi wiil baa jirto wuxuu rabaa inuu soo islaamo, laakiin waa hore wiil buu ahaa, hadda laakiin gabar buu iska dhigay, waana gaal buu ahaa, hadda inuu islaamo buu rabaa. Marka markuu soo islaamo halkee lagu darayaa? Ma wiilasha lagu darayaa mise gabdhaha lagu darayaa? Sheekhu waxaa la yidhi wuxuu ka bixi waayey laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah subxaana allah. Masaan baa ilaahay subxaanahu wa tacaala loo caafiya. Wallahi sheekha wuu gariiray, waa qof da-ah oo wax badan soo noolaaday, laakiin waxaan weligiis muusan maqlinba, waxaan mama maqlinba. Wuxuu ka bixi waa sheekha subxaana allah, walmasaana ilaahay subxaana wa tacaala loo caasinaya. Samaa fahmin. Marka anigu waxaan aaminsanahay qof walba anaga naga mid ah in arintan ay ka dhaadhacsan tahay. Waalaikum salaam, soo dhow walaala gada, ilaahay idin barakeeyo. Arintan qowmi Luut aynay tahay faaxisha cad oo nebi maxamed sallam u ahwaaray. Dadka noocaasana ma taqaana waciid daran ay leeyihiin? Samaa fahmin walaalyaal. Sidoo kale ummadda qowmi Luut baa nagu filano nabi Luute, waxaa nagu filan in Allah subxaanahu wa tacaala ya magaranaysaa in maaragta la baabi'iyey oo cirka iyo dhulka la isku keenay iyagana la baabi'iyey. Laakiin aad iyo aad baan waxaan la yaabaa qofkaas meesha joogo oo arintan ku kacay inuu ama social media ka hadlo, micnaha waxa ka dana aniga waxaan u arkay qofka ka dana waa qofkii qaatay arrin kadibna sii faafiyey. Qofkaas aniga waxaan arkay inuu ninka uu qofka ugu daran. Sababtana waxay tahay waxaan waxaad aragtay wax dhab ah inay tahay war qofkan u nasteexay, hadda u nasteexayn karidi. Laakiin waxa waaye inaad sii faafisid adigoon aan waxna adan ku darin oo dadka adan waxan waa wax xun arrin la yaabla, kadibna ummadda aad ku faafisid, subxaana allah, waxa waaye waa arrin xaqiiqatan u baahan qofka inuu ka fiiso maxaad faafinaysa marka hore. Ilaa aniga maan arki lahayn haddii dad anay igu jiraysaan faafin lahayn. Dad baa wixii faafinaya, wixii sheer gareynaya, way sii soconaysaa. Marka aan waxaan jeclaan lahaa arrima, marka arrinta aniga labaad waan ogsoonnahay inay tahay arrintan arrin fool xun. Qofka arrimahan ku dhacana waxaan leenahay ilaaha jalla jalaalu usoo noqo. Ilaa nabi Luut, ilaa nabi Luut ummadiisu wuu nasteexiyey. Wuxuu yidhi wa Luutan id qaala liqawmihi atatuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. War idinkoo og arkaya arrinta inay tahay arrin fool xun, arrin xun baad haddana maad ku dhacaysaan. Marka anu waxaan leenahay wiilkan walaalkeena oo arrimahan ku dhacay, waxaan leenahay arrintan adiga iyadoo fool xun ah aad og tahay, aad ka dharagsan tahay, maxaad u baraartay oo aad ku dhacday? Waxaan ku leenahay ilaahay subxaanahu watacaala ku soo noqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay wa ghafuurun raxiim, usoo noqo. Yaa anaga dhihi maayo islaamnimadii baad ka baxday, waxaa waaye qof khaldamay baa tahay waxaan ku dhacay. Ilaahay jalla jalaalu usoo noqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa ghafuurun raxiim. Qofka aan idinka sheekeeya marka arrintan hadda ma taqaana oo qofka isagoo wiil ah iska dhiga gabar, waxaa la yidhaahdaa dad waxay leeyihiin waa natural desire, waa wax qofka ku jiro, kadibna maaragtay qofka iskama celin karo. Xaqiiqatan waxaan waa wax sheedaan, waa waswaas oo shaytaan uu ku waswaasinaya qofka, ama uu kusoo waxyoonaya, ama qofka uu ku waxyinaya, oo uu soo gelina qofka bin aadanka naftiisa. Marka adiga muslim markaa tahay, yaa maxaa ku haboon
waxaa kuu aboon shaydaan markuu kuu washo. Fiiri, anaga bini aadam baan unahay, shaydaan baa kuu imaanaya, wuxuu kuleeyahay dembi samee, ma ka aqbale adiga, wixii miisaan baa saari, waxaad leedahay waxaan maxalaalba ma xaaraanba. Haddaad ogtahay inay dembi tahay, dee waad ka fogaan. Waswaas baa jiro shaydaan, wax maskaxda baa ku, macnaa wax baa maskaxda ku jiro, waxaa la rabaa waxa maskaxda ku jiro wixii xalaal ah oo wanaagsan inaad qofkii ku dhaco ya, laakiin inaad dhaahdid maya waa natural. Gaalada qaar waxaa jira ku andacoona maya waxaan waa natural, waa la ogaado waxaan natural maaha. Allah subxaanahu wa tacaala laba maaragtay jinsiyad buu abuuray, waa lab iyo dhedig bas ilaah subxaanahu wa tacaala, wax saddexaad ma lahan. Soomaada fahmin, middan labeebsha la yiraahdo oo mataqaana khunta la yiraahdo oo labeebsha la yiraahdana, labeebsha culimadiiba ka hadlay qofkii dhasha ama ku dhasha labada xubin asagoo haysto xubinka mataqaana taranka ragga iyo midda dumarka, waxa waaye waa gruub kale kaas nafkeeda xum gooni buu leeyahay. Waxaa la fiirinayaa qofkan oo labeebsha ahaa, micnaha markuu istinjo macnaha mashquul aada uu kaadinaya xubinteebaa buu ku kaadiya. Haddii uu yahay kan ragga waxaa lagu daray ragga sida culimmada ay sheegeen, haddii uu yahay dhinac dumarna dumarkii baa lagu daraya. Micnaha xukun gooni bay leedahay, taas waa mid gooni ah, soomaada fahmin, taas waa xukun gooni inta anaga culimmada iyo diintaan ka barannay. Laakiin adigoo rag ah inaad dhahda gabar baan iska dhigayaa, taas waa arrin dulmi weyn ah, waa arrin khalqi ilaah jala jalaal qofku bedelaayo, waana arrin u baahan in aan ummadda aanu ka digno. Waa macnaha waa munkar ama waa dhibaato la rabo in mataqaana la fududeeyo dadka looga dhigo caadi. Ila waxaa la yidhi markaad rabto inaad wax caadi aad ka dhigtid, maxaa la sameeya mataqaana? Dadka waa la dhex faafiya, markaas waxaa la fiya raddatul ficil, waxaa la fiya dadka may ka damqanayaan. Haddii dadkiisan ka damqanin, mid lamid oo fudud ba haddana dadka lasoo dhexgelinaya, sumada fahmin, mid kale oo xun haddana dadka lasoo dhexgelinaya. Marka anagu hadda waxaan umaleynaya waxaan ku jira tajruba, waana la baarayaa war ummadda waxaan may qaadan doontaa mise way tuuri doontaa ama macnaa way diidi doonaan, sumada fahmin. Marka waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, arrinta aanu ka dhiidhino waxaan arrin fiican maahan. Dabeecadda maaragtay islaamnimada maaragtay diintan islaamkana meel fog bay dhigtay, ummad dhan baa lagu halaagay, ummad dhan. Nabi Nuud waxaa layidhi magaalada ka bax, kadibna yaa waxa waayey eeg dhan waa la halaagay, soomaada fahmin. Marka waxaan leeyahay walaalkay, arrintan ku dhacay anagoo unasteexanayna, aniga wallaahi wiilkaas waan dhegeystay, dhowr sheer baan dhegeystay, boqolkiiba boqol ma dhegeysanin, laakiin waan dhegeystay. Yaa waxa waayey marna wuu oynaya, wuxuu leeyahy waxaan aniga dad baa igu qasbay. Anu waxaan leeyahay arrinta labaad aan rabo walaalkiisana, walaalow haddii xataa lagu dulmiyey oo dhib lagu gaarsiiyey, dhibtaas lagu gaarsiiyeysan kuu geysanin in aad dhib ka weyn aad ku dhacdid, yaysan kuu geysanin inaad aakhiradaad dhan aad ku weysid. Ilaan falkan maanta aad ku dhex jirtid waxaad ogaataa in ummad dhan lagu halaagay. Markaan waxaan ku leenahay walaaloo, ilaah jala jalaal usoo noqo, watuubuu ila allaahi, walaaloo tawbadu waa kuu furanta. In qof muslim baa tahay yaa waxa waaye tawbad ilaahay waa kuu furanta, ilaahay usoo noqo, soomaada fahmin. Xalna waan kuu hayna, xal fudud waan kuu hayna. Haddii aad shalay laga yaaba qof, dadka markii ay labeebsha ay iska dhigayaan mataqaana oo qofka uu isbedelayo, waxaa la yidhahdaa hormoon buu isku dhuftay, cirbad oo hormoon ah, jid baa kuu furan. Oo culimmadii way ka hadleen arrintan maanta aniga zaa'id baan usoo baaray. Culimmadu way ka hadleen qofka hormoonka dumarka isku dhuftay asagoo raba inuu gabar iska dhigo, waxaa kuu banaan maanta inaad sidoo kale aad hormoonkii ragga inaad iskusoo dhufatid, oo sidii aada hore oo ilaahay kuu abuuray inaad iskusoo celisid, sidii hal hore oo ilaahay jalla jalaala kuu macnaha kuu abuuray inaad iskusoo celisid aa la rabaa, soomaada fahmay. Kadibna aad islaamnimada jidkaaga tobta aad qaadan. Ana kuma dheehno maanta tagte soo noqo meeshid. Aniga xaqiiqatan usluubnani ma ahan inaan qof dambi ku jiro inaan ku caawiyo sheydaan uu caawiyo qofka. Waxaa laga yaba inuu sheydaan waxyooday, waxaa laga yaba balaay inay maaragtay u geysay qofka. Marka hore adiga waxaad isku dayda marka hore inaad qofka aad soo jiidatid, aad soo dhicisid. Maanta cay iyo hal mid waad leedahay qofka. Qofku wuxuu leeyahay inuu arrinta qofka uu ku dhacay inuu iraahdo waa arrin xun, taas been ma ahan. Arrinta inaad caddaysid iyo aad tiraahdid yaa arrintan waa arrin xun waa okay. Qofka uu dhihi kara arrinta waa arrin xun, waa arrin qowmuluuta, waa arrin diintana bannaaneen, qofkii ku dhacay waa habaaran yahay, laakiin qofkii ku dhacay muxuu mudan yahay? Wuxuu mudan yahay inaad u duciiso aad tiraahdid walaalo ilaahay usoo noqo, waxaan iska dhaaf, soo ma fahmin. Marka aniga baaqan walaalka u diraya waxa waaye, waxaan rajaynaya insha allahu tacala inay gaari doonta. Anu waxaan aaminsana, waxaan ogahay waagii waxaan tajrubay
واجي قد اوجد ان منكركي اها ان قبلي صوب بحين او اي بلاي كهذا جيرين حقيقه لو حنا حسوس تاسيد ولا لتني ما انيق اي ولا لبدان او كلي او فيسبوك كجرا سي ولا لتني ما بان وهذا لي وا اون استيحيني انه وحا وحن وحن تهي انه وحا ما تقانا اي تهي ما تقانا اي قفك انه ما تقانا جهنم كو عذاب يو عقاب قفك كو متثنى ان اللي اسكدافو حقيقه وحنا حسوس تقودا اسيد كوي كلبا وحي قاتن ريي حقاتن تلذي وانا كسنين دعذي بيقاتن وحين ويا كبحين مركي انا قلت ذوك الوحل لنا ويلقاس ولا كنا ولا لو توبوا الى الله الى اجل الجلال اسر نقو وحا اله سبحانه وتعالى كما ابور اله يا داد وحا وقفك بالانك شهوه اي ليه هي شهوه هذا وحا ويلا دات هي غور اله بكو بني بل هل ما هل افر بلغو بني الى اجل الجلال اسر نقو غبر قرصو فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع اله وكو بني لو صدح مدكي واحد أود يقرشه لكن إنا وحيا بهن كل أدقال هذا أدرع ذي أو له أو ده هي متقانا مايا ومسكح هذا هو معنا وحن ونشرل it's not natural وحن ولا صبر ولا سوء قاضي دخاتنا أي وحن قلي وين بارين وحين أوجادين إن أي سنجرين إن سنجرين متقانا يا إن أي سنجرين ماركته إن مثل هذا او وحصد حال انه سنجرين والله سبحانه وتعالى ابور الرق يدمر نين ان الى امتى وحصد حال وحجر ماها وبح او قال ذي وثاني شيء وحوى سيد ما نور بحمان يكون لعين حمان يكون لعين اي وحال يري مسكحه بين ادك مال باجرت مركا مال باجرت هرمون مسكحه بين ادك كو جرتو هرمون كسو حوى قفك بين ادك مركو وح او كيابس اما وح او فرحت قلي مركو سمي صوب عيسى هرمون كاس وحبو سيدا يا مركا مقع بيلا ذا دق دق دقاترته يا قانا مركا وحالي لي ما نور مقع مركي وحي مركو سمي وسمي مركي دب قفك بين آدم وكدالة مركو كدالة مركو وحي وسمي إثلا فرحدي وحي ودريم يجري ما دريم مركا وحش كده يا وح كدر إنه سمي وأنا أرد ما أنت كل عدد كان قال ذا كل عين ما نور بحر هذا وح كدر مركي دب بد بكل عيني قد سبحان الله أرد أنت هذا أنك شيء كنا قوم لوطنا ودمذا أفريقيا مركا دوريكتيد ودن اقل مجرو قار باجر وحيليني من كاس وحاوي اغنا بابينينا ودما شو هذا فاهمين ودما هذا انا قربهنا كن ثغال بقول اي تدواتنكي ويديدنا وحيلي جر وحن وحس عظمها لكن سبحان الله وحاوي يا حقوق الانسان ولا لو هداد مسلم انتهي هذه وحل له هي حدود اله سبحانه وتعالى حد بكو سميه ما قد بكتر ما قد بكرتيد وح والبا شريعة الإسلام كبد أوعل النساء شو ماذا فاهمين مركا أرنت سبحان الله يا ولال إله سبحانه وتعالى أنقى وكون استحيننا وحن رجينا إن شاء الله تعالى إن فرنتك شو جار دونتو إله جل جلال أنقى وحن أذكر لعذي وح ما ركت في عن ما هن إله سبحانه وتعالى أنقى أرنت الله وذا ربنا كهله وأرن وأرن جودة أرنت هن وحيت هاي وحيتها هي أرنتان أو أه إن مقرن إساء أي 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 كيران ضد ظلمية أرنتان وأرن جرتا إني ظلميان أي استعمالان أكبل هون الرقة رقبة جرتو إنتي ما ركتي أبحان أي آذان أي ودمضة متقانا أو ضد كتبرت يارو أو حنا هيثنا ودمان كان صومالي عمل إني صومالي إنتي آذان أي سوق رسنا قبل يرير كدبنا اي قوايان لو بلو صدح بلود كدبنا مركو دياردة صورة عنا وقبضي كسو تقاي وقود بس رأي وحاسة والظلم يوحان عمل قف كان وحاواي opportunist وايو وحو استعمالا يا بن آذن قولك إله سبحانه وتعالى أبنا يا بو حرانك استعمالا وقروبك كواد وعليكم السلام عليكم ابن يوسف ونما ولا لك إله ذن بركي قروبك الواد وحيتها داد بو حاجرو أنا أرنت هذا إذا كشيكنا ولا يابي دونتان لكن والله أرنجرته دادنا وحاجر أو وين او انت عروره مالكو قبطان اي عروره انت فرحوميان انا وي سو غارتي وانا اركي نظرت بعيني وسمعت باذني ارما نوعنا ان ليري يا نمبا غبر فرحومي نمبا هي ويل فرحومي والله وارين جرتا انا تاش وان قرايا وانا ارين دبا قفكي ديدي كره حديدو لغي بعدين هذا اركين لكن دد اركي يا وي جيران وحان وظلمي وحيابهان او انا ان بدن شايل أبيوز كما تقانا ووحيا بجيرو أو مروا بميلانا كدعان لكن بدنا دادكو حنجع الله إنا نقرينو أنا وروحنا عليا وحنا كآموسا هلقيا إيا لقا هلين ظلم ما فعنو
الظلم ظلمات يوم القيامة. ظلمك يوم القيامة هو مجدي قفك ظلمي قال الظلمينا أسرق يا الله سبحانه وتعالى حجاب ملك حجاب ومدحي هدو إلهي بريئو إلهي إلهي يقفك ظلمي إلهي أنا كوداف إلهي يقو إلهي وكقبانيا شو ماذا فاهمين مركا وحيتها ولا ليال داد كان نوعانا وأنقو نقول لحد جيران أمانو والله بينك إذن شيء مرمر وحاجر تدور ثانا كهر لو ثانا أمان الكهر والله ليهي باي كري ليهي باي كري وحكا قيب قلي جري يا برنامج اللي إلى التالي أو يكب حذو قلال كمارة كتلفونة دادك يوروب تدقين يوم راكن كوي قرنا يعني إن بضن وحان صومري علبة بضن بمش جوي جري أنا ينبال قيبت أدل يرتي يوحون بان كتر تلاذي كدر سنجري إن بضن وحان مقل جري قوار له قوار له وضي متقانا او ان قرابنا هي او غوري سان جوغي ام ابتي اها اما ادير لواد اما ادير تحادي اها باي فرحمي او هدنا ما انت وحاوي وواقي ان يرين مركي ما انت سويناني والله وحاوي انا كهلا حتى ما مقرناي سبحان الله ما بشيك حتى انا وي سومرتي يا ان مقرناي سا وحان ان ديه كمقلق والله او وحيابها لشيقايو عذاب النحل لكن وحي ذي شيء ماشي مال عام بأهل قف كان دتك يا يولا الله يحول ده وحس بيقول دعي ثلاث بيل وسمي ما حسمي والله والله هالك قف كان الكو هذا يا قف والد ظلمي لبتاس على الجارسية وحال على مركا جوار بوحيتري نيك ثلاث سمي ما أنت ما قال أيو جوجا وبنين لما ركت الاحترام أيو هدي ما أنت أسكت إلى أن دتك كوي راضو ورني كان فوشان أرنتن فوش حمبو سمي وحلاقيه ما قال هذا أنا جاني جوسو جيسان أيان أنا جا أنا اللي جوسو جيسان حلاقيه هذا بين على أه سبحان الله سبحان الله مركا حقيقة وأرمه ما ركت ما أنت أن الله والله أو ونرن لكن قرارة إن بضنا لقمة الله يا ذنب الله إن بدن لقى ما الله ثابت أن لقى هذا النوحية تهي وحاوي يي داد كل الظلمين هاي وحلقها بإينا يتهي متقانا داد مساكين أو تبر لهين بلقيا بإينا الظلمين هاي وأنا أرميه أمديه ورا لقو لقو بابي أو هذا شريف كوضا هدو وحدنا حكم كأما دين إسلام كقبتل لقو مفو ننجرين كوضا مسكين كان مركو وحد أما ودن بسمينا ولقو حكم ننجرين سبحان الله ما أنت هدي أرنتان أنا وان مقلنا نظرنا وسمعنا وان مقلنا لكن وأرن أبا هندتك أنا جوا نقول حجران دتك سبحان الله نهي إله سبحانه وتعالى كعب صدى ومد بدن بنولش ذاك قربتين ومد بدن بنولش كهلسين وإله أنقضى وإله كبقى هذا وحن كهل يعني أرنت فوش عن سما سيدك أرنتان وأرن فولحن قفك سيدات كل عكرتا إن حرور يرى أدميل هذا بخبستي سيدك كل عكرتا إن ما جرنسا وحيابها نوع عصاد إن تكون كعدي ثيو كل عكرتا ما أنت أنا وحامق لهوين وحليين عرورتي أنا ما أنت إنكم آمني كرنو إد آنو كآمني كرنو ما أنت ما جرتو أدون كما أنت وآمن ب وآمن بحذي إد أن آمني كرنو ما أنت ما جرو مركا والله وأرما حنون بدن لكن أنا حنليه ومدة مر والبا تدو وناكسون كجيران وحام وحيابه جرا وحنا أبهنا مالين والبه إن آنو كهذلنا وحنا وحشرو قفك مسلم كنا وحال ربا إن أشرع على إسلامك أذيك الدين إسلامك الراع وحيابه وكفرها يراع شو ماذا فهمين إلى أنو حنا ودثنا أنا عرورتي أنا إنه إله جل جلاله ومتقانا إن أمارك تكبد بهذه وحيابهن الله سبحانه وتعالى وحيابهن كبد بهذه بلا يذن إيو وحيابهن شرطا سان أبرقنيسو الله جل جلاله لك حفظيو أولادنا إله جل جلاله لك حفظيو منكر كان يشركها وسان أدولا يو يا ونبي محمد صلى الله عليه وسلم ونوشيقي وكنت هاغن يا وحاكر رونان دون يا نفسر فتن آخر زمان وحيري كنت هاغن وحاكف عنان دون كنفر ديو سبحان الله وحاوه فتن نفسر ونوشيقون يري وحاوه سبحان الله وقت قاس يأتي على الناس زمان آخر الزمان كان دين تهيستو وحول من نقند ونقف دنبل دبت معنا أو دبك وقعدت شوي استعمل سبحان الله سبحان الله إلى فتن كأي مشكلات كأي بلايدي صعون يسوء يا عيسو وحي لها أركاي وحي لقاها مقلاي لا تتصور
war ummadii way dhaafeen, waa wadaad ku xusheegay masaan ba ilaah jalla jalaaluhu ma aragtay he ilaah masaan ilaah loo caafiya, masaan ilaah loo caafiya, ma sidan ba ilaah loo caafiya. Marka anu waxaan leeyahay walaalaha ijaala ilaah idin barakeeyo, walaalaha jecel inay kasoo qayb qaataan insha allahu tacala, bal wax yar aan ka baxo. Marka anu waxaan rabaa inaan dhaho arrintan oo ah maaragta dulmiga dadka lagu sameynayo, arrintan dadkan ilaah subxana wa tacala cabsa. Maanta anu waxaan rabaa wallahi wa arima noocaana weliga kama hadli, waana arkay nadartu soma fahmin. Laakiin dadkaas maanta ummaddu way ku dhex jiraan, waxaa laga yaabaa dharkan gashanna bay gashan yihiin waxa idin leh ilaah subxaana wa tacala ka cabsada. Ummad badan baa noloshooda ka baabi'iseen. Qofka maantan aniga ii dhegaysana hadda oo ila been baad sheegaysaa, ilaah adigana maaragta ka caafiyo. Waxaa laga yaabaa inaadan la soconin. Laysa alkhabaru kalmucaayana, laysa man ra'a kaman samic, soomaada fahmin. Ya laysa alkhabaru kalmucaayana, markii wax lagaaga sheekeyna wax markaad aragtay isku mid maahan. Laysa man ra'a kaman samic, qofkii wax arkay wax qof maqlay isku mid maahan. Laakiin indhahaaga marka waxaad ku aragtid, markaas waxaa yaqiinan cayn ilyaqiin baad qaadaysa, waxaad dareemaysaa. Waxaan wax maxaakiimta islaamkan qofkii taga ama meelaha culimada fadhiyaan ama meesha dadka lagu kala gara maaragtay garnaqo, waxaan wax badan yaa wax badan mataqaanaa wax badan baad maaragtay aad ka arkaysaan, wax badan baad ka arkaysaan. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay ilaah subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta diintu ilaah ku adkeeyo, ilaah jalla jalaaluhu waxaawa iimaankooda ha usugo, ilaah subxaana wa tacaala dadka wanaaga khayrka ilaah jeclisiiyo, ilaah subxaana wa tacaala diintiisi tubta toos ilaah dadka kusoo celiyo, dadka muminiinta muslimiinta iyo caruurta yareenna dhibaateenana ilaah jalla jalaaluhu waxaawa iyagan hasoo hanuuniyo. Haddii ilaah hanuun u qorina, ilaah subxaana wa tacaala ummadda ka qabto, ilaah jalla jalaaluhu ummadda ka qabto. Ilaan waxaawa munkariino waxaawa dhib sida anaga maanta aan u dhib aan macnaha aan u dhibsanayo arrinta qowmi luudka oo arrinta foosha xuna, ayaa sidoo kale waxaan dhibsanayaa arrintan oo ah in ay nagu jiraan dad laga yaaba ana waa maqlay anaga nadartu bacayni hadda qisaha jirto oo maskaxdii ka guuxayso, laakiin cabkaygii baa soo qabsan la'aa, maba sheegi karo, afkayga ma soo mari karo. Wallahi alcaiim, haddaa idinka sheeko waxaan umaleyna idinko dhan meesha offline baaba gelisaan. Laakiin marka ma rabo inaan maanta dacarta iyo wax walba aan maaragtay ilan hadalku waxaa leeyahay marmar waxay sharaf lahaa inta afkaaga intay ku jirto. Laakiin aniga guud ahaan bay wax yar baa idinka taabtay, in yar baa idinka taabtay inay waxaan ay yihiin wax jiraan. Maanta haddaad aragtay waxaan, bal marka hore adiga baar waxaan, baar bal marka hore intaadan idmaaminin oo aadan xirin, bal marka hore baar arrintan ilan waa wax jiro. Subxaana allahi alcaiim, subxaana allahi alcaiim. Soomaada fahmin, gaalana way qabaan anaguna waa nagu jiraan ummadda noocaasa. Marka ilaah jalla jalaluhu ummadaas ilaah soo hanuuniyo, balaayada iyo munkarka iyo sharta dadka maaragtay yaa faafinaya oo balaayadna allah subxaana wa tacala ummadda ka qabto. Dadka dulmiga wada ha yaraado dulmiga, hana weynaado. Qofka dulmiga wada ha ogaado adulumu dulumaatun yowma alqiyaama, war dulumka qofka uu galaayo wallahi waa dulumaat, waa mugdi. Ilaah subxaana wa tacala hortiis malki lagu keeno adigoo addoon allah jalla jalaaluhu mataqaana soo dulmiyey, maxaad ilaah subxaana wa tacaala ya maxaa ilaahay subxaana wa tacaala, ama wasaas maxaa ilaahay subxaana wa tacaala aad ma garanaysaa maxaad ilaahay wardhihi doontaa. Wallahi alcaiim, anigi subxaana allah ya marka allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa tubta toosan iyo jidka toosan inuu ilaah subxana lagu hanuuniyo. Qofka le mataqaana ay shabaab iyo mataqaana ba waana kaaga baahan walaalow maanuulba anaga wixii xun wixii ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyo waan ka sheegnaa. Dhiigga muslimka waa xaaraan, nafsiga muslimka waa xaaraan, qofka muslim in dulmi waa xaaraan, mataqaana qof bin aadan in maaragtay la baabiyo waa xaaraan. Allah subxaana wa tacaala waxaa ka awleysan allah jalla jalaaluhu oo dulmi mataqaana dambi laga galo, taas ugu xaaraansan. Waxa oo dhan oo xaaraan oo xumaan ah ma kala lahan, wax xumaan ah ma kala lahan. Marka ilaah subxaana wa tacaala ceeba astro xaqiiqatan walaalayaal, arrintan waa ogahayna arrinta inay tahay arrin xasaasi ah oo arrin xaqiiqatan anna waa fiirsado ummad badan waxaa laga yaabaa inay ka yeeqsaday inay ka hadlaan. Laakiin aniga wallahi waxaa waaye waxaan isku dayey ilaahayna maaragtay in ma garanaysaa aan bal inta bal wuxuun aan walaalaha ugaga iftiimin karo. Ilaa waxaan arkay ummadda mugdi bay ku jiraan, kuwi ilaah subxaana dadkii maasha allah cilmiga lahaana way aamuseen dabeen ma sheegmi sawarun, waxaa waaye dadkii ilaahay wax barana arrintan way ka aamusa arrimaha noocaana.
markaan waxaa ka yaabana maxaa laga hadli doonaa? ilaa meesha waa lagu jiray ummadana way rafaadana way baaba'ene, soo uma baahna ummadda in wax laga qabto. alaqali xata waxa munkarka in laga hadlo, alaqali xata waxaan la zuuliyo, alaqali xata dadka in loo nasteexiyo. laakiin haddii la aamuso wixii waxay noqonaysaa normaal bay noqonaysaa. beri mid ka daran baa imaana, beridan mid kasii daran baa noqon imaana, beridan mid kasan. markaan waxaan baaq u dirayaa dadka macalimiintana, dadka ilaahay ma taqaanaa wax baray, war waxaa waayey waxaad sheegi karta sheeg, war wuxuun ku darso, war dadka wax u sheeg. hadhihi anay cidna ay dhegaysan mayso, war adiga 10 qof xataa yaa waxaa waaye 10 qof xataa ku dhegaysato, no problem. war number adiga waxaa waaye subxaana allah, adiga waxaa waaye ummaddan xataa haday halaageen aayadda waxay idin aqrinaa mataqaana fi suurati al-i'raaf, markii ummaddii sabti la halaagay ahlu mataqaana oo mataqaana asxaabu sabti, dad baa yiri maxaa u dadkan waanaysaan. وإذ قالت أمة منهم لم تعذون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا. وردت كان محاد متقانا يا محاد دت كان أوان نيسان إلا أمد داس براي بيكوتش لانو عذاب إنا وصوصوحتو بيوجي ذين هذا دت باقى في سدوحي أمد محاد وشيقي سان إلا أمد وال هبارة وال هلاقة وال بابين محاد وشيقي سان محيرا ذين قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. لو داس بس أنا كو إله نوع ورداتو anaga mas-uuliyadna saaran baan sheegayna wixii anagaan garanayo waxa waaye balliiquu canii walaa hal aayad aan qaano dadka waan u sheegay wixii aan garan, war wixii aan garan qofka waan dhihi walaal waxaan waa khalad, walaal waxaa samaysaa iska bedel. soo maahan midda kale yaa soo maada fahmin ad iyo ad waa runta sheegayna walaalkii Yasiin gudoomi ad iyo ad laakiin soo maada fahmin. marka anigu ilaahay subxaana wa taala waxaan adaad rabtay inaad bari ka noqotid, marka hore waxa waaye waxaan waa inaa adiga aad bari iska dhigtaa waa kow. midda labaadna dadkan waxaa laga yaba inay soo noqdaan, marka anigu waxaan leeyahay mid baan waxaan leeyahay walaalayaalo, wiilkaas hadda waxaan ugu baaqaya ama ugu dhammaystira waxay tahay walaal waxaa waaye ilaahay subxaana wa taala usoo noqo. watuubuu ila allaahi jamiican ayuha almu'minuun, yaa walaal ilaah usoo noqo. in magaranaysa arrinta inay dhab kaa tahay ama inay been kaa tahay oo maaragtay waxyaabo kale hoos jiraan, allahu aclam, ilaahay ba garanaya. laakiin anagu waxaan ku leenahay walaal muslim baa tahay oo waxaan ku jiro usoo noqo ilaahay subxaana watacaala. waxaa samaysaa waxaa masaajkan waxyaaba maskaxdada ku jirana waxaa xukunka islaamka saar, waxaan wax banaanmay mise wax xaaraan waa kuu sheegna, waxaan diinta dhanna way ku jirta, waana garanaysa waxaanay tahay inaysan ahayn wax ficneen ummad hore in lagu halaagay, ummad hore in lagu baabi'iyey. ilaah subxaana wa taala usoo noqo, ilaah jalla jalaluhu usoo noqo. anaga waxaa anisaa nafteeda uga baqaya cadaab, bana walaalaha muslimiintana uga baqaya cadaab ilaahay. soo maada fahmin yaa marka aniga insha allahu tacaala waxaa laga yaaba inaanan awood u lahayn inaan la xiriiro, inaan walaalkaas ama aan raadiyo ama meesha joogaan la xiriiro, laakiin waxaan awood u lahayn aniga alalaqal inaan wuxuun baa wuxuun aan walaal kaanaan wax ku darsada aniga, waxaan inay tahay wax fiicnaan ahayn. laakiin sidoo kale ila waxaa ma taqaan dadka bin aadamka ma aragtay walaalayaal, waxaa waa badu waxa laga yaabaa in saan u hadlay dad inay iga fikrad weyn inay joogaan, ana saan u hadlay hadda iyo sidoo wax u sheegay iyo sidoo wax u dhigay wax iga ma fikrad weyn waa jiraan. waxa laga yaabaa aniga sidaan u hadlay iyo qaab wax u sheegay inay qalad tahay waa macquul, aniga boqolkiiba boqol inay wasaxsanaysa ma dhahayo, mana aaminsaniba. yaa boos caalim iyo sheekh ah oo fatwo bixinana ma taagni, laakiin waxa waa aniga aalib cilmi baana oo nin cilmiga dalbo akhristo, bal wixii marka waxaan isyiri bar ma taqaanaa yaa wixii marka aan isleeyahay bal walaalaha u bayaami baa maaragta aan isyiri bal walaalaha u sheeg. laakiin walaala waxa idin leeyahay waxaan rabaa inaan ku khatimo waxay tahay walaalayaal, walaalayaalow arintan yaa nasiif wax xun markaad aragtid walaal ha sii faafinin, wax xun markaad aragtid ha faafinin yaa ha faafinin. waa gabadha say sheegtay marmar waxaa jira attention. maanta anu waxaan aaminsanahayna adduunka wuu isbedelay, inqalab almawaazin, adduunka wuu isbedelay walaalayaal. maanta aniga haddaan rabo in caan ina noqdo ama adiga haddaad rabto caan ina noqoto waa very easy ku noqonaysaa. dadka marketingka ka shaqeeya in yar waxay ku leeyihiin wax yaab la adiga dheh
waxyaab la samee. Haddaad rabto sar dheer inta soo istaagtid, saan iska soo calaali, sawir soo gel, adiga dhan hal habeen gudaheeda waxaad noqonaysaa, caan baad ku noqonaysaa. Micnaha waxaa waaye waxyaabaha yaabka badan haddaad la imaatid caan. Maanta caalamka waxaad aragtay laba qof baa isdiriraya oo isdagaalaya, hal nin, marka nin saddexaad baa halka jid ka maraya, meeshu uu kala reebi lahaa uu kala wadi lahaa labadan qof isdiraya ma taqaanaa ya oo kala wadi lahaa. Waxaa laga yaaba inuu la soo baxo mobile uu bilaabo inuu dadka sawiro. Wuxuu leeyahay wallahi maanta Facebook arrin khatara maanta dadka gelinaya, xaram maanta inaan tuso arrin la yaab leh, markaasuu dadka usoo gelinaya. Subxaanallah, subxaanallah. Marka waxa waaye adduunka, adduunkaas maanta ku noolahay, adduunka kaasaan ku noolnay, waad garanaysaa qisadii ahaa wiilkii Mareykan jooga, laba wiil oo dhalinyara dagaalamaya kadib soo dhex galay meesha dhan, waxaa ku hareersanaa toban wiil oo dhalinyara oo iskuskool yihiin, kadibna iyagana mid walba mobile ula soo baxay. Markaas wiilkii intuu u yimaado wuxuu yidhi dadkan tobankan qof halkan jooga idin sawira waa cadowgiina ku ugu waaweyn, maanta waxay rabaan idinkoo dhan inay sawirada soo geliyaan oo dhowr milyan iyo maara video soo geliyaan, kadib 10,000 oo view, 200,000, 300,000 idin fiirsadaan, kadibna saas ay dhaha maanta aniga wax yaab badan baan keenay. Wiilka subxaana xasuustaa bilad baa la siiyey, bilad intuu dhex galay buu yidhi waad khallantihin, waxaan joojiyey bilad baa la siiyey. Magaalada uu degnaa wiil muslim buu ahaa, ilaah khaarisa wiil muslim buu ahaa, dad kale cilaa muslimiin bay ahaayeen, ma ahayn oo gaalo bay ahayn. Magaalada uu degnaa oo Mareykan ah way qabteen wiilka, nin miskiin buuska ah, asaga dhan baabal buunbuuniyo meel baal saaray. Waxaa la yidhi waxaa laga dhigay inuuba ka shaqeeyaba dhalinyarta mataqaana isdila ama oo criminal, macna criminalka ku jira inuu kala wado. Marka walaalayaalo, wax xun haddaad aragtid ha faafinin, ha faafinin. Waxa fiican maxaa kuudi inaad ajar heli meeshid. Maanta wax xun haddaad faafisid umad isdilayso diiq qoslaa qoslaayo waxyaabaan qoslaayo, micnaha wax ma faa'idaysa. War cala alqali waxyaabaha mubaaxaadka oo caadiga ah adaa rabta faafi, waxyaabaha caadiga ama qosol ku jiro lakiin normaalka faafi, laakiin waxyaabaha oo lid ku ah diinta islaamka ha faafinin. Wax xun aad ogtahay in ay xun ileen adiga waxa waaye waxaad qayb ka noqonaysaa faafinta xumaantada. Marka adi xumaantada ha faafinin. Ilan hadda maanta idin sheegaya walaalay, xumaatana haddaan sheegay amaan ka hadlaayo, maanta ugu dambeyn mayso beri mid ka daran baa imaan doonta. Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam wuxuu yidhi qarni walba qarniga ka xigto ku xigto ama qarniga soo socota ama ku xigto way ka darnaan doontaa. Dadkii anaga naga horeeyey oo 10 sano noolaa, adiga dadka naga horeeyey maba ahanba, war 10 sano ka hor maxaa jiray? Facebook ma jira, internet ma jira, waxa ma jira, nothing. Nin maanta hadduu rabo inuu codkiis meel gaarsiiyo muusan gaarsiin karin. Maanta waxaan baa la keenay oo munkarkii uu ku faafayo ilbiriqsi. Maanta waxaa laga yaabaa China ina waxaan ka sheego laba daqiiqo kadib ma taqaanaa yaa adiyaad kadibna waxa waaye waxyar kadibna dhinaci kale oo cirifka adduunkan ina gaarayso. Marka waxa waaye waqti noocaas ayaan ku noolahay, munkarka inuu batay, munkarka inuu si xoog ku faafayo, waxyaaba xunxunna inay dadka ka jiifanaya. Marka ana waxaa idin leeyahay walaalayaal, waxa waaye waxaan waa jid. Nabi Maxamed sa salam saxaabadu wuxuu u sawiray jid dheer buu u sawiray, kadibna jidad yaryar buu geesaha kasa sawiray, jidad yaryar buu dhinaca ka xariiqay. Wuxuu yidhi kana waa jidka ilaah subxaanahu watacaala oo mustaqiimka. Jidadkan yaryar oo geesaha marmareena waa subul shaytaan, waa jidadka shaytaan. Soomaada fahmi, waa jidadka shaytaan. War waxaa laga yaaba hal godin haddaa ka badbaadi jidka kale inuu haddana kuu soo baxayo. Marka adigu waxaa la rabaa qof walba muslimka inuu mar walba uu fijignaado. Adiga fijignaw, sidoo fijignaanaysaa diintaada baro, cilmi baro, yaa nagu gaadin, waxaa diintan baro. Maalin walba maanta waxaa waaye waxyaaba badan baa lagu qaraabtaa. Marka adiga yaanan diinta islaamka ayaa martiha qofna hawo noqonin. Qur'aanka kariimka ma aragtay, akhriso axaadiis nabiga Muxamed sa salam baro, kutubka baro, diinta raaco, wanaaga baro. Waxaa waaye waa libaanaysaa waqtiga hadda oo fitanka maanta aan ku noolnahay. Hal wax buu qofka badbaadi karaa, qofkii wax yaqaano calalaqali calaa basiira buu noqonaya. Waxyaabahan dhacayo lama yaabaysid. Waxaad ogtahay nabi wax horo ka sheekeeyey oo nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam aakhir zamaan iyo waxyaabaha dhici doona noo sheegay, waad la socotaa adiga, you know everything. Laakiin haddii aad jaahil tahay, adan waxna garanaynin, qofkii wax rahadlo qoqosla oo ooya, waad ka aaminaysaa adiga, adiguna xukunka islaamkii aadan maaragtay u abayelaynin. Marka walaalayaal, waxa waa ilaah subxaanahu watacaala xuduudiisi xuduud buu leeyahay. Ilaah jalla jalaaluhu maaragtay yaa waxa waa xuduudiisa, marka la jebiyo macnaha cadaab filo, cadaab filo. Waalaikum salaam, soo dhawada walaalaha, ilaah idin barakeeyo gadaal ka soo biiray, cadaab filo. Marka walaalaha jeclaaday inay ama igu soo biiraan ama ay fikir ku darsadaan, xaqiiqatan oo idinka cudurdaana, sababta idinku cudurdaana waxay tahay arrintan aniga
أنا وحان أمسان إن تأرن حساسية ورنتي أنا وحان أمسان إن حتى لقيا با الله أعلم كل بلكن وحان رجينا إن شاء الله تعالى ما نرى إن أي وحيابها أو إنه سكة لغمة وسكوب الدلو وحيابها كلا أو متقنا كونسبيرسي ثيوري على جرو نيول وحاج المرمر وحياة بدن بو كفي كده وحولي أمو قف كان وحلاقي وإنه الصواب والصواب وطو ني كان أرمان كان الثواب وط أنا وحاول نحكم بالظواهر والله يتولى الثرائر وحياة بها نقودها كجر قلبي قفك أذيك ما مولي كرتين ما نقرني سيد لكن أذيك كر قد أهان وحان إني توحن ووحن قوم لوط يأرن تانا وأرن حن مظموما وهباريهن وحاوة أمد نمبا لوها لاقي أمد لها لاقينا وحي أهان أمد وعذاب تدرن إركي نورك اللي سوك هنا لكن أنا أدق ما أنت وحلاقة عرق دول وحين مثلا أهان لكن عرق دول إسك دافي جر دول جرير يا هذي كك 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 اللي يراهذو والله يقفوا البانا أنا ميو حواي بخلاص نفط وكذا عيسى مركب محل أم ليسي كرني لقاك يانو هوسني لقاك يانو إنها لله وإنها راجع إلهي عذاب سنة قبل بهذي إلهي اللهم لا تعذبنا إلهي أنا عذابي أدونك أنت نكون والله إلهي ربي عذابتنا قبل بهذي إلهي عذابتنا نقبت بادي اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا إلهي يدتك يا سفهاء هذا وحيا بي اسم إلهي نو قوانين إلهي نو قوانين إلهي نو قوانين وحيا بي يدتك سفهاء هذا اسمين إلهي نو قوانين إلهي نو قوانين إلهي نو قوانين لكن ولا ليالو وحيد كل دردار ما وحيتهي أرم أنه عانا أرن لقاها لقاها مصمعا أرن تان وأرن أباها أني قايو أذيق مسلوليد بان ثاران دين تان إسلامك وإن إلى لنا أنت يرى هيسن وأنا غير أنت هيسن أن إلى لنا أن على الأقل بين إذا مش هيك أرنت ما هو ختمة يا أرنت داني أن كهلا أو جنس جسد حد ما أكشون تين عروت أمانت أنا جا أنا دلني أو سكولات كهذا إن لبرو أو هبل مركي أو هبل متقنها هوي أبوه يبليه هي هبلاه هبلانه أبوه هوي أبوه ليه هبلنا وحوليه هاي لبه هو يحوليه هاي ما أردت ولقى عروس صدها يعني قرية ما يدين كوي ماذن أنت نوع عثمان قشن إن عروس اللي يدي عنق سو أرض قرية سو حوليه هايو أما أبو هبل لبه أبو يحوليه هاي إن لله وإن يا رجل هبلاي لبه هو يحوليه هاي سيدك ولا عنقي وبوريرة يا با مركب وحياة بهن بين إذا مش هيك هاي أنا جو حي وأريمو ولي وحيك أنا قال أكتنا كتهي وحيابه أو مدموم أو لدك أفكر ثاري لكن هو أرين أباهن إن أن عرورته أن دلني أنا قال إنا أنو برنو أنت قال إذا برين عن قال أنت سان قال كبرين هذه كبر هذه عن قال ويري هاي والعن قال فصل كقوات دوب لاو أو تدوجر ويا ملاه لح تدوجر ها أرمهن أوجش يكي وحيابه عن عن سديجر توانجر وحاق وقشيك إلى أنا قربان جونا والله ما أنت أنا دي رولك أفريقيا وأنا جوجي أرمها مشرين لكن لهان أو قربان أرمها ويشران مرك ده هنا إسكح رماها مرك شو تس أو كذا وحال ربا وحال ربا prevention في إنجليز كده دتك وحيدها هن وحيدها هن prevention is better than cure إنا وحي إسكي إلى على سوحي كفي عنده بري مرك كودع إنا إسكت ده ويشي وروح مرك انت سن عنبا مرك اديق لا هذا معنى لك انا وحا ما انت حن لا يكر لا يحي حتى ويلكينا مرك غرق يمادو او دمعوينا وح نو شيق اسكولكا وانو عينينا وهو قايلينا مركاس عنق نحدين اي عبسي او بقى اوغدا با وحيابي اسكولك كسو سمي عنق وحا لا والدك نو سن شيق حتى ور عرورته مرك اسكولكا كا يمادان لا هذا شو ما فاهمين لا هذا وحد كتير هذان وده the only way أكون بتبادي كرنو هديك بابا بورسده أنا قادنو لكن هدا ربط إنه إلى بس إلى واحد وديسين وملك خير بدن أكون بدل لكن أنت هنود جوجنو ده واحد هاي سنة دين ترى وين إلى شنا والحرورة هي مركز كل كي ما هذا وطلوا عن سينا والدين تها كن ده والدين تيكو شعتها مركز كل كي ما هذا لا هذا لا هذا وحتى هذا ما أنت سكولك ما حد خلو كل أنتي ما حد أركت you have to have this type of conversation وروح يا ولد والله هذا كانوا وين الله تعرفت هذا سيكولوجي أهان عنق وين الله هذا شاء وقد مقرن ساعد سوء بريء عنق كالسوني بويا لنا يا مركو أرين لياب لي مركو أركو هذي بكو إيمان هايو هابو وحسبا أركي هذي قلنا لمر ومركو وحياب لمركو كوشي يا عنق وإنو سند عرره وإنو سند وحمي قانان لمر وإنو هوري هذي إنو كحناق دي لمر وحال الربا إنو عنق سوء دويسد
ad fadhi jisid de waa arrin waa goormada waa arrinta markii dhacdo oo cunagii kula imaadoba arrintan fadhiisi la hadal hadduu kula imaado waxyaabahan hadda wiil hebel ha laba aabbay uu leeyahay heblaale la hooye leedahay waa inaad wiilkaad gabadhaada ama wiilka inaad ku tiraahda hooyo waxaan waxaa waayey cunigaaga hadhiin kuma fahmo wuu ku fahmayaa waa inaad ku tiraahda hooyo waxaan waxaa waayey diinta islaamka ma qabto nebi matqan qowmi luut uga sheekey sida loo baabiye uga sheekey waxaa tiraahda waxaan waxaa waayey naturally ma ahan adiga may kula tahay qof inuu laba aabo sidee laba aabo wax u dhali karaan adduunka dhan hooyo aabo bis wax dhali kara cunuga wuxuu kula waarun waxaan aabo waxaan wax fiican ma ahan waxaa adiga ka fogow waa inaad caruurtaada la hadashaa aad u sheegtaa fiqa aad ku celisaa kalsooni kalsooni aad ku celisid marka waxyaaba badan baa jiro hadda kan aniga arrinta ugu daran baan ka bilaabay arrimo kale baa jiro oo badan gabadha markii kisto yaro ay 12 jir 13 jir gaaro waxyaaba badan maskaxda kusoo dhacayso soo mada fahmin yaa waxaa la rabaa gabadhaadi inay hooyada ay lahaato wadahadal ila hadasha gabadha wiilka aabaha waxaa la rabaa caruurta wiilasha u dhalay inuu la hadlo wayay uula saaxiib leeyahay waxaa laga cunuga caruur waxaan arkeyna oo xashiis ku bilaabay wax walba bilaabay laakiin dee cunugan all of a sudden hal mar waxaan iskama bilaabin waxaan process buu qaatay wax walba stage buu leeyahay cunugan wuxuu bilaabay markii hore inuu guriga soo mataqaana asxaab xun raaco markii dambe wuxuu bilaabay inuu soo daadaaho markii dambe wuxuu bilaabay inuu been bilaabo markii dambe wuxuu bilaabay inuu ku dhaho hooyo lacag isii biisa cuna biisa 5 maalmood cunaya lacag baa siinaysa $10 ama $100 cunugii lama socota ma xukuminaysid yaa marka micnaha waxay tahay walaalyaal waxay tahay caruurteena bal intaysan god ku dhicin intaysan wax ku dhicin waxaa la rabaa marka hore in anagu aan la hadalno walaalkay shafiici waxaa laga ogaadaa inaan naga soo dhacday videoga markuu dhammaado ku soo celi wixii aan ka hadalnay iyo wixii aan saa u dhignay ku soo celi insha allahu tacaala ilaahay khayra ku siiyo soo maada fahmay marka walaalayaal waxaa waaye intaysan wax dhicin waxaa la rabaa walaalayaal inaan marka hore caruurahan yareer anagu aanu iskoolka aanu geynayno in aanu mataqaana aan anagu aan ogaano in dad noocaas aan u geynayno ay u baahan yihiin markay guriga soo naqa inaan wareysanno war waxaan waxaa laga yaabaa matoor maskaxda ku jiro wax baa lagu soo shubaya adigu waxaa la rabaa marka galabta markuu cunug imaado ama waqti markaad u heshid usbuuci in waxyaaba aanad kala shaandaysid kala shaandhay marka adi wax fiicanna u reeb wixii xunna waxaa tira hooyo waxaan waa xun ha ka qaadanin iyo aab waxaan waa xune ha ka qaadanin soo mada fahmin laakiin haddii mataqaana aad ma garanaysaa aad mataqaana aanu dhaafno oo caruurta ay noqdaan caruur cuno bas aan ku rarayno hooyada iyo aabbaa inay ka fikirayeen alla cunugeega maanta alla maasha alla dhar aan usoo gada alla dharkii baa ka jajaxmay ha alla hebel waxaa waaye maasha alla warma cunteysa ha haye ma oke maata ha waxaa samaysaa maxaa lahaa hay seexo aabo mise hooyo soo mada fahmin marka walaalayaal caruurteena anagu aanu la soconno isbedelka ku imaanaya aanu la soconno ana waxaa iga yaabay macalimad baalmaalin waxay igu tiri waan ku arkay meel iskool waxay tiri adeed ba waxaa la yaabay waalidiinta kastoor ajnabiga waxay sameeyaan cunugooda bay anaga noo keenaan iskoolka waxaa imaanayaa laba arrin laba qaybood ba idinka sheekeynaa marka arrintan bal ka fiirsada oo caruurta yareer oo xanaanada la geeyo xanaanada caruurta la geeyo habeenkii markuu galab waalidka galab markuu imaado waxaa waa mataqaanaa waalidka galabta markuu imaado ayaa waxaa waayey wuxuu weydiinaa macalinka haye hebel maanta ma cuntay ha si fiican ma u seexday ha haye aada umaadsantahay cunugii wuu sii qaxaysanaya war cunugii maanta muxuu sameeyey halkuu maray halkuu ku boodbooday yu macalimadda waxaa laga yaaba inay rabto waa la soo tababaray macalimadda inay kuu sheegto waxyaaba maanta dhan dhacaysa laakiin adi kama dhuuxaysidba kamaba dhuuxaysid cunnadii baa macnaa muhiim lala ah kadibna caruurahinaan qaadanayna wuu waa la tegeena cunugi wuxuu sameeyey waxyaabii u maray qofkan weydii waxaa tirada maanta hebel maanta ar muxuu sameeyey amaalinta sidee ahayd maxaa maanta ku dhacay waxaa laga yaba waxyaaba inay kuu sheegaan oo dhacay laakiin waxaa laga yaba adiga haddaadan dalbanin waxyaabaha nooca ma macluumaadka in lagu siinin taas waa mid midda kale waalid oo cunugu oo maaragta qaangaara ama dee iskool dhigta waa taqaana caruurta waxay leeyihiin wada hadal iyo macalin uu la kulmo tarmiin walba ama labada tarmiin halbal macalinku wuxuu la fadhiistay ardayda ardayda waalidka waxaa laga yaba maanta in loo akhriyo cunugiisii waxyaabuu ku fiicnaa iyo waxyaabuu ku fiican yahay waxyaabuu ku xun yahay kadib waalidka waxa la leeyahay markii arrinta dhammaato su-aal ma leedahay oo su-aal ma qabtaa waalidka wuxuu leeyahy maa su-aal ma qabi war cunugaagii sanad dhan baad qof meel u socdee sideedaa su-aal u lahayn waxbarashadii sideeda su-aaladan ku lahayn calal aqali maad taha su-aalu ah
نكن وهلكن بقول لي تأذيك ما حد كعب نسا محا مركب وحيابة أنا جوا مغلي دد معلمين وحيابة نوع عاش علم وحنا لما ويدي سبحان الله يا أدي هذه هذه ولا كنا وارنت هذا أنا وارن معنا عرضت أنا ما نقارنا معلك ويدينه وانقفسنا مع انتهاء أوكي نك سكول ما يمدها كذا قاجي مستعون يسوع ولا ليالو إيه نبوا شيخ مالنا حنا كم قلوا هيري يروب ما أنت إقرأ له هذا ولا له إيه شكرا أنا وحنا كوب دلي إيه إن نتهلين إيه وحنا أفكار عن تربية إلا وحنا لن أدنى كهل يعني ثلو حواه تربية قف مركو تربية وأنا كسنت هاي بلا هي وحنا إلهي وكب بهذين هاي قف مركو سلك أنت هو سئ حنت هاي أنت هو رأي مارت جيت كمرك ده أنت ولي يرتها دي مارت لا توزنين وحنا ما توصل مركا وحل رولا ليالو إن نحوج عنو صارنو إيه والذين تها إن حوج سن عروت وضي وقت بدنكم بحيان وقالنا ودمنا أنا قالوا شو جنو عروتنا وحبها مربي قف تربية مربي متقن أنا كتابرة بعروت الأباهين سؤال هذا بدينا عيارتو يجا بنونك عيارة أنت ثن أيجو بنونك جرنا يا أول لاعبين أيهين أي ما نو بلا تابرة ولا أردسية ومتقنة ويا أردن شو ما فهمين لكن ما نو بلا تابرة ساس أقول أنا عروتنا وحبها مربي قف تابرة قف تبي عدو ذا كبعية قف مارتي مركو كأركو وحيا بعصب إسلام مركي دمين كر وح مركي عصبتها بروح لقاها اللي كره وح مركي عصبتها بروح لقاها اللي كره شو ما فاهم ولا لا وح مركي عصبتها أروح لقاها قوان كره مركي إله جل جلاله مرا لي هذه بركي إن شاء الله تعالى وان وقت الدنب إله جل جلاله حمد سنينا كل اللي باني كليب مركي بلاوة لايف كان نيد سمي وناك بان وقبلاوة أنا والله تشعل dadka walaalaha muslimiinta inaan de wanaagaan u sheego iyo walaalkaas waxyaabahaas ku dhacay in asagana maarta aan isteexeyno waxaan rajaynayaa inshaallah tan isteexadina si fiican u gaar doona asagana macna dhagihiisana ay u maarta inoo furi doona qalbigiisana inoo furi doona ogaan doonana waxaan ahay wax qaldan oo ilaah subxaanahu wa ta'ala toobada u furan yahay oo allah subxaanahu wa ta'ala inuu soo noqon karo intu nool yahay oo qoraxdiisan dhinac kale ka soo bixin oo naftan halkeen u gaarin toobada u furan tahay ilaahay uu noqon kara qob toobada u furan tahay ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu soo noqon kara marku xanay walaalo ilaah u soo noqo waxa waye ya sheedan iyo hadii dib lagu geystana ogow dadki dib ku geysta ilaah subxaanahu wa ta'ala yowmal qiyaamato qabsan doona xaqna wad u leedahay har ii hebe ma ina tara ilaahay umada sax waxa si gaar fiye ilaahay waxa waye ya ma aragtay ilaahay ma aragtay ii argoso ama ii argud wa xaq bad u leedahay suma fahmin marka walaal adigana ma aragtay marka xumaan marka lagu sameeyo ma xumaantina ina ku sifaafti marka waxaan leenahay u soo noqo ilaah subxaanahu wa ta'ala jidka toosan u soo noqo tubta toosan u soo noqo ilaah jalla jalaluhu waxaan diisanayna inta kale oo muslimiin ama mu'miniina in ilaah subxaanahu wa ta'ala samahay jidka toosan in ilaah subxaanahu wa ta'ala ya in ilaah subxaanahu wa ta'ala tubta toosan jidka toosan ilaah subxaanahu wa ta'ala waa anagu hanuuniye aadi ala sharmaak ilaah ku barakee ul iyo garac bal oo lagu kala taga marka maarta ilaah jalla jalaluhu waxaan leenahay wad duceysanayna walaalyaal ilaa mar balaay ba maarta waqti xun baan ku noolahay يا إلهي سبحانه وتعالى وحودي سنة بأسماء الحسنى وصفات العلى اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وحودي سنة إلهي سبحانه وتعالى مركدتك ولا لهنا جدك كل هذه أيقون إن الله سبحانه وتعالى توصاني جدك توصاني الله كسوهانوني توبض إن الله مارك تحليل سيو شركي منكر كدتك وضعه في ذنا أنا إن الله جل جلاله ماركتي يا إن الله سبحانه وتعالى نيقبته وذاتك قلبك وذا نور إيمان إلهي نكشفه إلهي وحمد سنينا بلا يذان أو فتن كأو سيد الدباش عمل أسعط إن إلهي نقربنا مرسيه إلهي أنا إنت أنا إنت مسلمين إنت أنا جعلنا إنت بن آذان أدونك كون إلو إلهي نقرب مرسيه إلهي وحمد سنينا تبت التوصين جدك التوصين بإنه نقوها نوني إلهي وحمد سنينا نفد نيني نبي محمد صلى الله عليه وسلم مروا بحرج يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دي إلهي وقلوبته قد قد يا إلهي قلب يا دين تاعي تبت توصل كو آدي أو كو هنوني أنا حلا إلهي قلوبته ورجيو إلهي قلوبته الدين تاعك كشك إلهي وقت أذك بان كنا الله إلهي وقت أذك بان كنا الله إلهي تبت توصل جد كتوصل إلهي أنا جو هنوني أو نجو ماركت أنت عن كل كل من يا رحمن يا رحيم أنا أفسن يشد إلهي وحنجدك تا الدو ماذا ذا كو كشوع صن إلهي مركيان وخلدنا أن أما جد كان كل حنونا إلهي التائبين نجدي أو كوا كوس التوابين نجدي أو كوا مروا بكوسهن النقطة كوا مروا بكوسهن النقطة مركا إلى نحن ودي سنة ما ركت عروري هنا
oo xaqiiqatan meel walba ku jooga, ama Soomaali ha joogaan ilaan kuwa Soomaaliya jooga, kuwa Afrika joogo iyo kuwa halkan jooga, maanta waysmahi ilaan aaladan bay ku wada jiraan. Inuu iyaga dhan ilaahay subxaana taala inoo xifdiyo caruurahan, ilaa waxaan wadaysanayna kuwa muslimiin ah oo ma aragta mu'miniin, ilaahay inuu ka dhigo. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إننا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. مركي أنت سما بارك ورا الكسر جو جوينا يا بن آدم بان هاي حلقي يا بهذا الكي إني ير حناقي كجرتي حلقي يا بين قفك اللي بن آدم إنه هذا الكي واحد بسذي وحد اللي هي ماركتي وح خلد عن شيء وفهم من نفس الشيطان وح لقيا بأما قف عن خلد منا وحن لي مارتي قال لي هذا إله سبحانه وتعالى وحي جاهد ماركتي وناق راد يخير أنبر يخير وناق مركة إله سبحانه وتعالى وحمد سنينا إن أماركتي أنا قدر أن أصنع في النين إذا كان إذا في النين سي إلى سعتين أو ما تنين إلى سعتين هذه أدبا إذا كم هذا علينا يا يا إلى أن أحمد سنينا ماركتي خير كسو ما تنين أقوه ذا كل مينا مروا بين إله سبحانه وتعالى نقوه ذا كل مينا مركة جزاكم الله خير الجزاء وأحسن الله إليكم مركة أنت أن خلدمنا فمن نفسي وشيطان وحي أنسحنا وحوايا فمن الله وما أريد أن أخالفكم إلى ما نهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله توفيق ذي ولا فاجنتنا إلهي وأشكله مركا إن شاء الله تعالى أسكس ودعونا إن شاء الله تعالى وأنا وقت دنبه إذا كان وقت دنبه إذا انتهي مركا أنت مركا لأم وذا كل منه يا إلهي وحمد سنة يا ماركتي إن أو مركا بارك الله فيكم حأجي إذا بكاميرا دنبه استك مركا جزاكم الله خير الجزاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.